xubno ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeeray wasiirka wasaaradda cadaaladda maamulka Puntland, kaasi oo ahaa in dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Galmudug inay yihiin dad ducafo ah oo meel walba la geysanayo. Waa sida uu hadalka u dhigay: maanta Hirshabeelle iyo Galmudug iyo waxaanu la mid noqon lahayn South West, dowlado daciifa, meel ay maamulaan aysan jirin, dadkoodii la kala kaxaystay, ninkii la doono meeshii la rabo loo dhiibto, ninkii la doono la cayriyo ayaynu ahaan lahayn. Xaqiiqda jirta waa wasiirka diinta iyo ooqaafta Hirshabeelle oo shir jaraa'idda warbaahinta u qabtay ayaa sheegay in hadalkaasi uu yahay mid meel ka dhac ku ah jiritaanka Puntland, oo uu sheegay inay mar walba cadaysteen gaf u geysashada jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Shirkan jaraa'id waxaan rabnaa inaan uga jawaabno anoo ku hadlaya magaca wasiirada saaxiibada ee ila fadhiya iyo magaca dowlad goboleedka Hirshabeelle. Nin sheegtay inuu yahay wasiirka cadaaladda dowlad goboleedka Puntland oo ku tilmaamay dowlad goboleedyada dalka ka jira marka laga reebo Puntland iyo Jubbaland inay yihiin dad ducafa ah oo meel ay ka taliyaan aysan jirin. Madaxweynaha Puntlandna ku ammaanay xaalana meesha uu ka degan yahay sidii Villa Soomaaliya oo kale in loogu qadariyo. Waxaan dhihi lahaa wasiirka ninka sheegtay, xigmo carbeed ayaa waxay leedahay icjaabu linsaani binafsihi daliilun calaa sigari caqlihi, qofka oo naftiisa ay cajab geliso oo isaga wax weyn isu moodo ummadda kalena yacni ka dhiga wax yacni daciif ah, taas waxay daliil u tahay calaa sigari caqlihi, caqli yaraantiisa. Marka taasi waxay muujinaysaa un caqli yaraanta wasiirka ay muujinaysaa inuu iscajab geliyo oo isteedyadii dalka ka jiray oo dhan uu ka dhiga wax ducafa ah oo meel ay ka taliyaan aysan jirin, oo Puntland iyo Jubbaland oo keliya marka laga reebo inta kale ay ducafo yihiin. Waxaan rabaa ninka wasiirka sheeganaya inaan u sheego inuu soo barto qowlkii alle, falaa tuzakuu anfusakum, ilaahay uu leeyahay naftiina ha ammaanina, war waxba is ammaanina, iyo aayadda kale ilaahay uu leeyahay wallaahu yaclamu almufsida min almuslix, ilaahay isagaa kala og kan mufsidka ee ardada fasaadinaya oo fasaad ka shaqaynaya iyo qofka muslixa ah. Marka inaa ismaantaba wax macno oo ay samaynaysa yacni haba yaraatee ma jirto. Marka waxaan dhihi lahaa ninkan wasiirka sheeganaya cadaaladdow, inaad is ammaanto oo dowlad goboleedyada waddanka ka jira oo kula mid ka ahna aad xaqirto cadaaladda noocaas ah wasiirkeeda adaa sheeganaya nooca ay tahay adaa lagaa rabaa inaad jawaab ka bixiso. Sagal Siman, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Jowhar.